Dowladda Itoobiya ayaa mannuucday dhammaan duulimaadyada dulmara biyo-xidheenka Itoobiya ee ku yaalla biyaha webiga Niilka. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in joojinta duulimaadyadan ay la xidhiidho arrimo dhanka ammaanka oo la xidhiidha biyo-xidheenka Itoobiya. Madaxa xafiiska duulimaadka Itoobiya ayaa sheegay in mashruuca tamar-dhalinta ee biyo-xidheenku uu bilaabmi doono 12 bilood ee soo socda, isla markaana hadda la wado hirgelinta qorshayaasha fududaynaya soo saarista tamarta iyo ka shaqaysiinta tuumbooyinka tamarta ka dhalinaya ee biyo-xidheenku leeyahay. Dowladaha Itoobiya, Suudaan iyo Masar ayaa weli uu ka dhex taagan yahay muran adag oo la xidhiidha hannaanka buuxinta biyo-xidheenka Itoobiya, taasi oo aanay weli xallin dhinacyada dhexdhexaadinta ka dhex wada saddexda dowladood, balse buuxinta harada ka dambaysa biyo-xidheenka ayaa Itoobiya hore u bilowday bartamihii sannadkan. Agaasimaha guud ee duulista iyo hawada Itoobiya ayaa sheegay inay joojinayaan dhammaan duulimaadyada dulmari doona biyo-xidheenka. Sidoo kale madaxweynaha Itoobiya ayaa iyaduna sheegtay in sannadkan gudihiisa uu biyo-xidheenka Itoobiya bilaabi doono soo saarista tamarta iyadoo la adeegsanayo 2 tuunbo oo ka mid ah tuumbooyinka biyo-xidheenka, iyadoo intaasi ku dartay inay socoto dardargelinta wejiga 2aad ee lagu buuxinayo harada ka dambaysa biyo-xidheenkan weyn ee laga dhalinayo dabka. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhammaadkii bishii hore mar uu ka hadlayay kulanka guud ee qaramada midoobay sheegay inaanu waddankiisu marnaba doonaynin inuu dhibaato u geysto Suudaan iyo Masar, isla markaana aanay jirin wax cabasho ah oo laga muujiyey biyo-xidheenka Itoobiya, balse dowladda Masar ayaa iyadu marar kala duwan sida finta uga qaylisay biyo-xidheenkan, iyadoo madaxweynaha waddankaasi uu golaha qaramada midoobay u gudbiyey walaac ay ka qabaan mashruucan Itoobiya leedahay. Mashruucan biyo-xidheenka Itoobiya oo la filayo inuu soo saaro in ka badan 6 megawati oo tamar ah ayaa noqon doona biyo-xidheenka ugu weyn ee laga dhaliya dabka ee ku yaala qaaradda Afrika. Warda Amin, codka Bariga Afrika.